بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمانتين أصحاب تميلك سدوا أجوكتين سودوا دوادك سودوا دوادة جانل كفائز زوالد فيديو غير ما أنت أصحاب فيديو ياشر واك جد سيهاي وحربا إن شاء الله إنا إذا كنت سيو يعني سيدة سنية الله قرحيو أو مدو بي سيدة الله مريو سيدو كلا سيدة أو الله سيمو داود أو كلار كلاو سيمو إن سنية سي يعني إسلامي إيه أو دنبي آن لهينين لأنه حواي أنا كدمانتين ودو أكسون هاي ديد سنية هالحيرو إن وحواي حرام واي أما دنبي واي لكن waxaan sameysanaynaa si dambi ahaynin oo sunniheen aan ku quruxsanaynaa insha Allah waxa way asxaabta sunniyaha ee indhaha wajiga ee quruxdiisa way masha Allah marka sunniyaha waxaan rabaa inaan quruxsano oo idin la qaybsado insha Allah waxaan rajaynayaa dhamaantiin inaan ka wada heli doontiin sunniyaha markii oo sabqada la marinayo ama madowaysada la marinayo oo sabqada kalarka ahna lagu simaayo waxa way waxa la dhahaa wadanka aan joogo islaamiya la dhahaa si islaamiya loo sameeyaa la dhahaa wadanka aniga aan joogo waqti hore aan isticmaalayay koofiyada lagu soo marsanayay ama saloonada lagu soo marsanay laakiin ana hadda waxa arkay in oo hadda wadankeena laga xiseenay calaashan saasa idin kugu soo gali insha Allah marka waxa idin leeyahay asxaabta ka faa'iideysta hakal raba asxaabta ina idin la qaybsado oo videoga idin ku tusiyo sida wajiga xaad looga qaado wajiga xaad in laga qaado oo xaad laga nadiifiyo iyadana waxa way muhiim way wajigana faa'iido weyn u yahay marka waxaan rabaa insha Allah videoga idin ku tusiyo sida wajigana xaad looga qaado waatana asxaabta alaabtaan rabna inaan isticmaalno alaabtaan u baahan nahay meeshaan marka hore waxaan ku haysanaa oksijiin oksijiinkan waxa way biyaha oo lagu qaso kalarka baakada yartana waxaa ku jira kalarka timaha la mariyo marka kalarkan hadda baakadan yarta lagu soo shubo waxaa loogu talagalay xawaajibkan in loo isticmaalo ama sunniyaha in loo isticmaalo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa daawo madoobeysada marka ikhtiyaari waaye haddii aad rabtid bunni waa ka dhigi kartaa haddii xawaajibkaaga ama sunniyahaaga ay badan yihiin bunni haddii laga dhigto maasha allah aad ay uga soo baxayaan haddii yacni sunniyahaaga khafiif ay yihiin madowa isticmaalaysa madowga maasha allah ku yahay waxaa kaloo isticmaalaynaa qalinka oo indhakuusha lagu marsado oo loogu talagalay sunniyaha sidoo kale waxaan isticmaalaynaa suufka oo dhegaha suufkana muhiim waa in loo isticmaalo marka sunniyaha saan oo kale looga shaqaynayo suufkana waa isticmaalaynaa insha allah intaas marka asxaabta waxa waaye inta loogu talagalay sunniyaha in looga shaqeeyo yacni inta oo sunniyaha xisaabsaneeda waaye alaabtan kalena waxa waaye asxaabta alaabtii wejiga lagu xiiraya marka hal nooc le waaye labadooda isku egyihiin isla asagi le waaye marka halanka isticmaalaynaa sida sakiinta camal wejiga loogu talagalay in lagu xiiro laakiin sakiinta waxa waaye markii wejiga lagu xiiro xaadda waxa waaye waa sii badanaysaa leh waxaa ka fiican kan kanaan loogu talagalay kan waxa waaye markii lagu xiiro wejiga xaadda ma badinayo waa loogu talagalay marka kanna waa isticmaalaynaa insha allah waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta aloveera jil aloveera isticmaalaynaa waxa waaye wejiga marka la xiirayo qaleelka lagu maxiiro qaleelka in lagu xiiro ma fiicno waxaa u isticmaalaynaa aloveera ama waxaa loo isticmaalaa wejiga saliid saliidda marka anaka hadda aan haysana waxa waaye saliidda oo looska saliidda qumbaha u isticmaali kartaa ay saliid yacni jirkaaga u isticmaashid a wejiga u isticmaali kartaa aa ku xiiri kartaa markaas marka anaka hadda waxaan isticmaalaynaa saliidda oo looska marka ugu horeysa waxaan qasanaynaa asxaabta daawada oo kalarka ah daawada kalarka ah ama sabqada waxay ku imaataa cadna waa ku imaataa buluugna waa ku imaataa marka anaga tan haddaan isticmaalayna waxaa waaye tan oo buluuga ah oksijiinta sagaalka ah waxaan isticmaalayna laakiinse oksijiinta waxaa fiican inay lix ahaato tan lixda ah maasha allah kuleel aada u badan malaha ani waxaa waaye farmashiyaha markaan tega waa kasoo waaye tan oo lixda waxaan kasoo helay tan sagaalka ah calshan saasaan u isticmaalaya iyadana waa la isticmaali karaa laakiin taas oo lixda ka khafiifsan tan oksijiintii waxaan isku qasanaynaa boodada oo kalarka ah calshan waxaa waaye sunniyaha kor iyo hoosaa laga simaayaa waxaa la marinayaa marka sabqadaana markaan u isticmaalaynaa ama kalarkaa u isticmaalaynaa si fiicana u qasaynaa si fiican in loo qaso waaye si oo yacni oo u noqdo naacim u noqdo markii la marsanayo sidoo la isticmaalayna asxaabta video yara idinku tusnaaya videogana idinku tusinayaa waxaa la rabaa asxaabta sabqada in kor iyo hoos saan looga mariyo ama daawada kalarka si tartiib ah yacni indhaha in laga ilaaliyo oo kor iyo hoos si khafiif ah loo mariyo oo saas loogu simaa la rabaa maasha allah saasaa u isticmaalaysa saasaa u marinaysaa kor iyo hoosaa ka marinaysaa yacni waxaa ula raacaysaa sunniyaha siday u samaysan yihiin horena waxa waaye waa ka badan yihiin dabcan sunniyaha gadaalna waa ka dhuuban yihiin marka saas inaa ula raacdid waaye maasha allah
daawada kalarka marka saas loo mariyo oo kor iyo hoos laga mariyo oo si fiican loogu simo waxyarlee loo sugaayo waxyarlee u baahan tahay lainna waxa waaye suniyaha khafiif waaye inta hoosi inta koreba khafiif waaye markii yacni waxyaraa u sugtid adi ilaa iyo 2 daqiiq 3 daqiiq meelahaas markii u sugtidna waxa waaye saan camal oo masaxeysa. waxaa loo isticmaalaya isfinja ama maryar oo qoyna u isticmaalaysa si tartiib a markaa uga masaxeysa si tartiib waa ilaalinaysa yacni si oo isha u kaaga gaarin si tartiiba uga masaxeysa kadibna waxa waaye biyo in lagu dhaqo oo biyo lagu soo nadiifiyo biyaa lagu soo nadiifinayaa wakasa asxaabta markii laga soo dhaqana saasoo kusoo baxay maasha allah tabaarak allah waa kana before saanoo ahay afterna waa kana saanu kusoo baxay maasha allah tabaaraka araxmaan quruux aada iyo aada u qurux badan oo kusoo baxay. haddana asxaabta waxaan qasanaynaa madoobeysada, dabcan madoobeysada anaga dhan waa wada naqaanaa, waxay u baahan tahay bis biyo yar leh in lagu qaso, wax yar oo bawdarka oo madoobeysada waxaa ku shubanaynaa baaquliga, biyo yaran kula qasanaynaa markii aan si fiican isugu qasno oo kareem ay noqoto, kabacdina waxaa waaye madoobeysada markaas diyaaray tahay aada iyo aada u fududdahay. madoobeysada markii la qasaayana asxaabta waxaa waaye biyaha hal mar in lagu gidiyo ma aha, waxaa waaye tartiib tartiib in loogu shubo waaye lain biyaha markii lagu gidiyo waxaa waaye biyibiya noqonaysaa marka waxaa fiican markii la qasanayo si tartiib tartiib ee biyaha in loogu shubo marka si tartiib tartiib ah aan biyaha ugu shubaynaa si oo si fiican ay ugu qasanto oo kareemi ay noogu noqoto insha allah si tartiiba u qasaynaa. haddana waxaa idinla qaybsanaya asxaabta video yar sida madoobeysada suniyaha loo mariyo, dabcan si fudud waayo qofka haddii uu u fiirsado aaday u fududahay sida suniyaha loo mariyo madoobeysada, bas waxay u baahan tahay si tartiib ee suniyaha in loola raaco oo loo mariyo. waatase asxaabta ugu dambeystii madoobeysada iyadana marka suniyaha la mariyay saasay kusoo baxeen maasha allah tabaarakallah si aada iyo aada u qurux badanay kusoo baxeen. waxaan rajaynayaa inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. haddana asxaabta waxaa idin tusinayaa sida xaada wejiga looga qaado si aada iyo aada u fudud waaye sida xaada wejiga looga qaado wejigana waxaa fiican in oo xaada laga qaado wejiga xaada marka laga qaado waxa waaye faa'iidooyin badanaa jira oo wejiga uu leeyahay xaada marka laga qaado. xaada wejiga marka laga qaadayana asxaabta marka hore waxaa la sameeyaa wejiga waa laska soo dhaqaa wejiga waa lasoo nadiifiyaa wejiga marka lasoo dhaqo oo lasoo nadiifiyo kadib waa masaxeysa waa qalajine waxaa marsanaysaa aloo vera jiilaa marinaysaa markaa marisid aa ku xiiraysaa aloo vera jiil haddii ahaysan saliidaa u isticmaali kartaa sida saliidda looska saliidda qumbaha saliidda saytuunka yacni saliiddii markaas adig kuu taalo oo skiinka aa u isticmaashid aa u isticmaalaysaa markaas insha allah. ahm shay waxa waaye inaa qalaylka lagu xiirin wejiga. faa'iidada wejiga xiiritaanka u leeyahayn asxaabta waxa waaye marka hore wejiga nadiif oo ka dhigaya marka wejiga la xiiro wuxuu ka qaadaya diid skiinka sidoo kale midabkao furaaya dhalaalow siinayaa makiyaajka markaa isticmaalaysa ama make upka markaa isticmaalaysid waxa waaye si qurux badan oo kugu soo baxaya wejiga iyo faa'iidooyin kaloo badanaa jiraan oo wejiga marka la xiiro laga helo wejiga la xiiraya waxa waaye wejiga faa'iido u leeyahay sida loo xiirayana waa kana asxaabta wejiga marka la xiiraya waxa waaye hoos hoosaa loo xiiraya korkor ma loo xiiro hoosa usoo xiiraysa laakiin skiinka inaa kor ujiidido waay markaa xiiraysid skiinka kor saas ugu qaadaysaa kadibna waxa waaye hoosa usoo dejinaya hoosa u xiiraysaa wejiga meelaha xaada aa ku leedahay xataa meelaha xaada aa ku lahayn waxaa fiican wejiga oo dhan in la xiira mar haddii la xiiraya wejiga oo dhan inaa xiirsadaa fiican si yacni faa'iidada uu leeyahay aa u heshid wejiga waxaa fiican in kulligiis la wada xiiro. intaasaa raba asxaabta maanta inaa idin soo gudbiyo waxaan rajaynaya dhammaantiin inaa ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen haddii aa ka hesheen videoga like dhaha like tilmaamina insha allah sheer garayna gabdhaha asxaabtiina u sheer garay ehelkiina aada iyo aada idin kaga mahad celinaya insha allah waxaan oo balanay videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.